gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir mudane maxamed axmed diriye yabo ayaa waxa uu dhagax dhigay wada interlog oo laga hirgelinayo xaafada barwaaqo ee degmada dayniile waxana munaasabada dhagax dhiga soo qaban qaabiyay maamulka degmada dayniile oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada umar mahad allah dadka shacabka ah oo wax garadku ay ugu horeeyaan ayaa ka mahadnaqay wadadan uu dhagax dhigay maamulka isla markaana la hirgelinayo waxayna sheegeen in isku socodka iyo bilicda iyo ganacsiga qayb weyn ay ka qaadan doonto anagu odayaashi xaafada ama deegaanka hadaan ay waxaan fasaxnay jidkaas inuu maareeyo xaqayna fasax ka yahay guriyan laga qaylihayn habaran qaylihayn waxaan diyaar u nahay in maareeyo jidkaas uu ku tago ilaa wadadii ciisa cabdiyaan ku ridayna insha Allah taala sidaas la ogaado degmada iyo dadka noogu soo dadaalay macal gudoomiyaha gobolka wuxuu soo dadaalana waa mahadsan yihiin anaguna waa maareeyay waa ku dadaalna waxaan leenahay arno kale cilad dhaantayna ilaaha aqbalay tiino dhameystirinta Allah ka dhigo aadan ugu mahadcelinay dhagaxa maanta ay noo dhigeen dhabaha ay noo waxa ay noo dhagax dhigeen aadan ugu baahnay wax badan aan u baahnay ilaahay kuma daraado waa mahadsan yihiin aadan ugu mahadcelinay ilaahay kuma daraado dadka ismiimay aqal ahalka xirfado inta maqan inta joogso Allah alaab nabad alaha yeelo samada samada kor laga dhigo gudoomiyaha degmada dayniile umar mahad alle iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka banaadir maxamed axmed diriye yabo ayaa iyaguna ka hadlay wadadan iyo muhiimadeeda waxayna dadka shacabka kula dardaarmeen in ay markasta la shaqeeyaan maamulkooda si mashaariicda halkan uga socota ay u noqdaan kuwo wax gal ah oo dadku ay wax badan ka faa'iido doonaan wadana gudoomiye farxad ay noo tahay inaad maanta noo dhagax dhigtay wadadan layraado barwaaqo ama xaafada barwaaqo waana kaaga mahadcelinayna waana ku faraxsanahay dadkina reer dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahan laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba ayaka ku hadlay codkooda waxaan rabaa codkaas oo dhinac walba ah oo hal dhinac aan u jeedna maahan oo dayn loo dhan ah aa diyaar u ah inay ayako kaashanaya maamulka gobolka Banaadir runtii inay dhisaan dalka ay dhisaan oo degmadooda dhisaan kaalmadiina ay ku dhisaan iyo iskutashigooda intaba runtii farxad ay noo tahay waa soo dhaweynayna wadadan waa bilow wadooyin hor u jiray ay ka mid tahay kuwa soo socdana way u horeysaa oo u horeyso tan laamiga ah dhabarkeena ah iyo kuwa kale xaafadahaba mudane gudoomiye waa mahadsan tahay waana ku faraxsanahay ku soo dhawow xaafada barwaaqo iyo dayniile dhammaan dhagax dhigana waa kaaga mahadcelinaynaa dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon laakiin waa jireen laamiye waa jireen jidadka interlogyada oo xaafadaha dhexdooda marana aaday muhiim u yihiin waxa kaliya oo maaragtay bulshada markaas adeegsanayda xaafadaha dhexdooda gaadiidka wadata socodka quruxda deegaanka maaragta iyo guryaha inuu maaragta qiimahooda wax ka bedelo aad iyo aad ayay muhiim u yihiin jidadkaas interloga oo xaafadaha dhex maraa marka waxaa la rabaa iskaashiyaa la rabaa waxaa la rabaa in dadku ay maaragta isku tagaan oo ay wuxuuda dhistaan markaas ayaa maaragtay ayagana loo ciidami karaa haddii ilaahay yiraahdo dabcan degmadan dayniile la yiraahdaa waa degmo aad iyo aad u ballaaran oo degmooyinka magaalada muqdisho degmooyinka ugu waaweyn ku jirta aad ayay u ballaaran tahay laakiin maamulka ayaa la rabaa inuu maaragtay qorsheeyo agaasimo dadka maaragta uu wacyigeliyo dadka markii la wacyigeliyo la tuso inay waxaana wax fiican yihiin ayaga dana ugu jirto waa isku tagayaan waxbayna samaysanayan maamulka laftirkiisuna dee hadde waa og yahay waxa ka socda magaalada marka gudoomiye aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo maamulkaadu inaad maaragtay saakay wada interloga halkan inaan ka dhagax dhigayno oo degmadii dayniile xaafad ka mid a ama waax ka mid a inaan ka dhagax dhigayno jidkii interloga ah u horreeya xaafadda barwaaqo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxayna tusaysaa xaqiiqatan degmada dayniile inay u soo jeesato shaqo inay qabato hoggaan maaragtay hawshaas ku hoggaami karana inay heshay annagu sideedaba waxaan rabnaa meeshii shalay wax joogeen isbeddel markuu dhacayo oo maamul uu isbeddelayo looguma talagelin ama meeshii inuu joogo ama gadaal uu u noqdo ee waxaa loogu talagalay horay inuu u socdo
oo wixii hore wax ka bedelan uu keen marka saaka waxa noo muuqata wixii hore wax ka bedelan inay la timid aragti cusub inaad maaragta la timid saas ayay ahayd sida saxda oo loo baahna oo aad iyo aad annaga aan maaragta u taageerayna hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo maaragtay magaalada Muqdisho maadaama meeshan ay tahay wax walba oo la qabo la qabto ama dawladda federaalka ha noqoto ama dawladda hoose ha noqoto wanaag iyo farxad ay noqoto marka waa ku garab taagan haduu Ilaahay yiraahdo adiga iyo shacabkaadaba aad iyo aad baan idin garab taaganahay waana kugu dhiirigelinaynaa inaad maaragta hore u sii socotiin maxamed soofay sanad TV ga shabeelle muqdisho